wasiirka wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka Soomaaliland mudane Cabdullaahi Abakar Cismaan iyo wafdi general oo hoggaaminaya ayaa Kormeer maanta ku soo gaalabixiyay birishada u dhaxeeya magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa iyo sidoo kale Berbera iyo Burco. Sidoo kale waxa uu wasiirku Kormeer ku maray dowga Sheekho isagana ay ka socoto shaqo lagu dayactirayo lagagana gurayo dhagxaanta, waxaana halkaasii warbixin ka siinayay gudoomiyaha degmada Sheekh Ibraahim Cabdullaahi Cabsiiye iyo waliba qaar ka mid ah howlwadeennada ka waday howlwadeennada dowga Sheekh iyo briiska duburka shaqaynayay. Alxamdulilaahi, waxaa laga shaqaynayaa wadu buurta iyo briiskan ayaa laga shaqaynayaa. Dowladdii baa joogtay iyo wasiirkii iyo barasaabkii iyo maayir, hana gurin hana gaagixina gooyahaanu lahayn. Shaqadiina way bilaabmaysaa, roobkuna waa nagu daaya, waa nimcanimca kusu sallallahu calaa sayidina Maxamed. Waxaa soo dhaweynayaa salaamayaana wasiirka wasaaradda gaadiidka, barasaabka gobolka Saaxil, madaxda ciidamada, injineerada gaadiidka iyo injineerada gobolkaba ee hawshan halkan maanta loo joogo faraha ku hayn doona ee ka shaqayn doona. Waxaan leeyahay dhammaantiin kusoo dhawaada, badin maayo hadalkaygii wasiirkii shaqada lahaa ee hawshana soo ogolaaday ayaa halkan jooga, isagaan annaguna ugu sii ducaynayna Ilaahay ha kula garab qabto. Dadkun baa loo wada shaqaynayaa, madax sare iyo madax hoose waxa loo shaqaynaya waa dadka halkaa maraya ee manafacadsanaya. Waxaan anigu mar walba ku darayaan hadalkayga kaga hadlayaa waar biriijada ha naylo nabadgeliyo. Meel la marayo kale ma jirtee, biriijada ha la nabadgeliyo. Daloolintan malaa bini aadan baa dalooliyaha laga daayo. Hadday gaadiidka tahayna yaan xoolo badan doonano, bahalaha adkeenna baan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dubar kaasoo ku yaalla wadada u dhexaysa Sheekh iyo Burco, yaa halkan waxaan u nimay Kormeer ku saabsan yaa sidii aan u eegi lahayn damage soo gaaray briska, yaa kadibna imika gacanta lagu hayaa sidii loo samayn lahaa Peredor insha allah mashruucan soo socda SDF, yaa briska gebigiisaba dib baa loo sameynaya, dibaabeyn baa lagu sameynaya. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa isaguna waftigaasi uu hoggaaminayo wasiirku ku soo dhaweeyey gobolka Saaxil iyo nawaaxigiisa. Alxamdulillaahi rabbil caalamiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle, mar labaad sacaadada wasiir iyo dhammaanba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan aynu joognahay waxa weeye waa briishkii oo laba meelood ka go'an wasiirka oo maxaan ku dhahday gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo hay-addiisa ay wada socdaan, horeyna uu qandaraas ugu bixiyay halkan oo maanta uu Kormeer ugu yimisa ay shaqada u bilaabantay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Berigii dhaweyd mar walba dayactirka lala daba taagan yahay bireeshadan, ilaa cimrigoodu horta uu raagayo culayska xitaa beryihii hore dulmari jiray iyo dee kuwa maanta isku mid maah. Wixiina uu raagay mar hadduu shay kastoo raagaana dee humbuu isku bedelaa. Marka taas un baan u malaynayaa in horta inta badan keenayso waxyaabahan burburka, taas un baa keenaysa dayactirka berigii dhaweyd. Meeshii aan dayactirnay lafteeda berigii hore saacad wasiir dayactirta waa tan naga xigta, way fiican tahay waa sideedii. Faahfaahinta dheeraadka bareeshyadan wixii laga qaban doono oo dhan kolley wasiirka ay noo haya, laakiin waxaan aad u soo dhaweynaynaa intaan waxqabadka guud la gaadhin iyo dayactirka iyo maxaan ku dhahay dhismaha laga sameynayo bareeshyada. Dayactirka hore ee mar walba maxaan ku dhahay gaadiidku wasiirku had iyo jeer noogu soo dirayo oo nagu garab taagayana, aad iyo aad baan u soo dhaweynaa saacad wasiir. Aadna waan maxaan ku dhahay mashruuca ugu faraxsanahay labada koobadna mar hore bilaabmi lahaayeen halkii baabuurtu mari lahayd. Inta kan laga shaqaynayo baabuurtu sii mari lahayd budaadkaasi maxaan ku dhahay joojiyey hakiyey, iyadana marka haddaba carakaawada la dhigay jidka kalena sameeyo maxaan ku dhahay lasoo dhiga carakaawada ayuu kanay noo bilaabmi doonaa. Marka bal sida kolley mashruuca dambe iyo howluhu yihiin oo dhanna wasiirka ayaa warbixintayna siin doona. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidka Soomaaliland Cabdullaahi Abakar Cismaan oo isagu faahfaahin dheer ka bixiyey Kormeerkan ay soo kicitimeen iyo waxa uu daarnaa. Safarkayga maanta wuxuu ahaa inaan soo yar hubinno biriishada biriishka Lafaruug oo isaga laftiisu dhaawacuri soo gaadhay oo ka tirsan gobolka Saaxil, iyo biriishkan oo isaguna ah biriishka Dubareed oo isaga laftiisuna dhaawac soo gaadhay,
iyagoo doyinkaba sideedaba runtii nimca kastaaba nusqaan leh wadooyinka dhibaatada ugu badana ku dhaca waa roobaad waqti roobaadka dhibaatadeena haysatana waxa weye wadooyinka inuu wadooyin gaboobay oo afartan jir iyo waxa ka weyn marka waxaan rajaynayaa insha allah haduu alla ka dhigo qorshaha wasaaraddu waxa weeyaan sanadkan in shanta bridge ee ugu waaweyn ee gobolka saxiil ku yaalla walibana qaybta qaybta hargeysa barbarbara iyo burca u dhexaysa in islaabkan salaaba laga qaado sababta way nagu soo noqnoqotay laakiin intana waxaan noqon doontaa dhiig joojin maadaama hawshaa wadno talaegan kari maayo marka waxaanu garanay inaanu hawshan shirkadan aan u soo dirno maanta waxaan eegaynay diversionkii sidoo kale waxa muhiim ah dowga sheekh marka laga hadlayo wuxuu ka qiimo badan yahay dhammaan wax wadayn oo dhisan iyada lafteedana waad ogtiino wuxuu baahan yahay in dhagaxana laga hagaajiyo meelaha drainageka biyomareenadana loo sifeeyo haddii kale dee daadkaa dul maraaya daadka hadduu dul marana wuxuu gaadhsiinaya dhaawac runtii waan shirkadda waanu ku hambaryeynaynaa hawshan ay imika gacanta ku hayso waxaana ka rajaynaynaa isagoo duruufi jirto duruuf roobaad haddana inay dadaal muujiyaan sababta xil baana saaran waxaanu ilaahay ka rajaynaynaa insha allahu inaanu wada joogi doonno shantan bridge oo aynu dhammaantood islaabkan sare laga wada qaaday annagu ma aaminsanin in la dumiyo briishada laakiin waxaanu aaminsannahay inay waqtigii loogu talagala wax kastaa waxay leeyihiin waqti cimri bay leeyihin cimrigoogii bay dhaafeen marka insha allah waxaan rajaynaynaa insha allah haduu alla ka dhigo inaynu dhaqso hawsha wax uga qaban doonno ilaahay baanu ka rajaynaynaa waxaan rajaynaynaa sdf2 ama sanduuqa horumarinta somaliland waa la qoray imika shanta bridge iyo dhammaan wixii biyomareenado dhan waa la qoday waa la qoray proposal stage bay ku jiraan in ciddii ku guulaysata qandaraasahaan insha allahu dhawaan lagu siin doono waan ad mahadsantihiin maxamed cabdilaahi soo fadhiistay star tv magaalada berbera